وري هورك مجالدا مقدشة عاصمة الصومالية كي ما نيايين كوجود الجرناية يدو قوي الصومالية تدوان شجعان إن وياين ويلكو ذا ير أي واحد شجعان إن أي هلان أكيد مركي سدا يتلمامين لا أفضو بيس المركان اللي دون يي إن حبنا مهم أو جركي سكمل ذا لجلا بحو waxay sheegeen in wiilkood uu yimi xillo uu qabay dhaawacyo midi loo adeegsaday arintani kama aanay hadal booliska jamhuuriyadda Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Muqdisho hadaba qoyskaasi waxa booqday oo warbixintan ku eegay wariyaha Muqdisho RTN uga soo warramay Haajir Cabdul Qadir daawadayaal een waa guriga wiil yar oo ku 19 jir ah oo lagu magacaabo Ismaan xala dabcan la duubtay een waxana la sheegay in la jirdilay oo midii ay ku tagnaayeen hadda waxaan rabnaa inaan soo booqano guriga waxaan ila jooga wiilka abis اسماعيل معن سكري محمود عمر وكويتو بسن جر شل قلب ayaa laga afduubtay masjid ku yaala xaafada Bulxubey ee degmada Wadajir balse allahu ka badbaadiyay afduubka laakiin dhaawac ayaa ku yaala ogada jirkiisa ilaa saddex meelood oo jirkiisa kamida ayaa lagu muday midi markii wiilka uu ninka afduubaha ka diiday inuu sii kaxeesto meelaan oo igiro gacanta askari labada gacan oo indhuu markoo labada gacan oo indhuu in kan oo inta soo baxdo waa ar annu soo ar askari meel taan tahaliike askari oo soo askari ha askari soo macna dhikri maxmud umar oo ah aabaha wiilka dhaawacan ayaa ii sheegay in muddo uu ninka tashkiilinayay caruurta ku tukanaysa masjidka si uu u kaxeesto mararka qaarna lacag shilimaad ayuu siin jiray xaalay markii salaad maqan rabax ka dib ayaa wiilkayga nin afduubta ninka muddo bilaayo wuxuu asaga iyo caruur kale saaxiibiyin iskuul ayay isku dugsanayiin ayuu u kala xisiin jiray anigu waxaan ku kulmeen masjid ku yaala masjid raxmi ee ku yaala bulxu ninku wuxuu kala xisiin jiray oo dhihi jiray tashkiilan wuxuu ku wada ah anigu jasper ahay magacii qiyas baa liirada ninka sidii muddo ilmihii carruurta u soo baray oo u tashkiilinayay markii dambe waxa la gaaray xalay inuu wiilkeeda oo wiilishii 12 ka ahaa uu tashkiilinayay oo kamid ah iyo laba kale oo la socota adigana inuu yiraahdo kan ma inta xasad soo saaray laan labada kale way ka diideen wiilkeeda xogaa la jilcanaaday wiilkeeda dhaan kan abtiga baan kan abtiga mid tiida ma inta xaska soo saaray kan ninka caawinaa wiilkii waa uu raacay aan ka tagado uu tagada ay istaagtay markuu dhanka la aaday macnaha buntu wuxuu ku soo qulay xagee wada waa habeen meesha maad ka ma yuhu dhaama taqaanaa guri inta xaraso siina asan ma xuso siina lagu xuso siina baa anigu markuu ka diiday ninka ku soo dhaama taqaanaa inuu jiraa qorshu anigu wataan waxaan ka dareemayaa in ay inuu kaliya kala baxay xubna kamid jirkiisa sax xubna jirka kamid kala baxay wuu sax riyahana arimaha soo socda marka anigu markuu diiday ninka toodo la soo baxay wuxuu dhacay anaga markaa inuu xogaa oo nafsiyo nafsiyo kaliya markaa uu bilaa ayuu wiilka gidi macna dhikri maxamuud umar ayaa markale ii sheegay inuu aad ugu walwalay afduubka wiilkiisa allana uu ka barayo inuu boksiyo mar qaar waxa uu ku qorwaa buu yiri isagoo toore lagu madayo oo qeylanaya wallahi walwal aad iyo aad ayaan dareemay waa dareenka taa xanuun kuleeyay aniga ma taqaanaa ma dhashay
ومركانا لقنا بحي ومنك من الجركيسية حجرة قادر هاتين تيبي دش